الله وكفى سلام الله عليكم مدام يا الامروين الدنيا ميل ولبا ادجوكتان كسو دواده ورباهينتا اس ام سي وحا استوديا مرتي انوغو قبير ودشاي جيبوتي او تضباطكي هالمر ان ايدن هوركينو وحانا قبير كاسي انو كوريسان دونا اما شرحات او نغاسين دونا قوليستدا قيب طلبات بارت 2 اي مانتا انو جوكتا بارت 1 ايو كهادلي شركي مقالدة مقدشو ايا سعودة already communicate سوال صو ساري شر والا فري لي ياي هادانا ماركي سي communicate سي لصو ساري ساعدة قدوهودة ودريمي كدا ماشاس اني حدا حدا تاي ايرابور كان اوال الدقيي لبجر يدو لغو هنددا يا ويليام روتو يو ابي احمد واسبار سيدا ان رمنا يالا اديكالي عبسي قلين قدك وحاسي توسا اوغو جرا قبير كان ويناء كسو جيده دالك جبوتي او واح بدن اوك او انك ورايسان دونو شركان حالة ديسي يولي بحالة ضفر بدن او قولي ستدقو سايا بل كسو دوو قبير استوديا ورباهنت اس ام سي وان رجينا اي ضفر بدن ان اي كافا ايدي سان دونان سفيعا كسو شير حريت او اري جيبوتي سياسي حزب مدح كمعارضه جيبوتي قران بلدنا كسميه جيسك افريكا وحب بلدنا كقرى ان ارمها جيسك افريكا سي ولي بقى ان حقا ان ارقى جخشتها ان لعقا حمدو ان سعودة كوكا سيكا جناسي كوكا مخادرات كأي وحل هل مالو مركا وان وانكو سلامي عزو مدن مانتي وشو عزو جادنا ان استوديوغا وأنا أقول لك أن أنا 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 محاكا قبا حايا محا نتيجو كردلان كرا وحويا شركة سيهورتا وحفا إلو كسوا بيرا ياي منجرو سببتا وحي وحفا إلو كسوا بحاي سيه نتيجو كسوا بحاي ساي منجرتو لكن سي نعمو دانا صومالي يا منجرتو وحا قراتي كسوا بيخي دونا دادكو إنا وحكا سي فهمان وحكا سي فهمان عدا وفي ستا عراكيقا عرا سارتان وحي فهمي دون تا دكتا صومالي هاي ستون با ميشا لقد احفاهمي دونا وحاويا دكتا سي هورتا صدح الوطن هاي ميشا لغو يري الحدود اللالي صوماليا و اتوبيا كينيا ايو جيبوتي صدح دا سي وطن لبا تاس توسو قصي ساهرين تا الشباب كماركا لايق حدودها و كينيا ايو اتوبيا جيبوتي الشباب مسو قارو لكن سي دور كوين وحاك عيار توا جيبوتي مركا صدح يودا يكتادنا ان طياب قواتا تعجيب قواتا سي وحد دور وين كريارة سعرين تاسي اي الشباب كوا جيبوتي حدنا ان حدود لمالي وطن كي مالها اي الشباب كو جوغان ديگان كالك الشباب كو جوغان يوش حدود جيبوتي وحريس كو جرتا كم كيلومتر وحريس كو جرتا مركا وحوي ان هدرا سيدي ولا لي راهي وانا شي تالا وحي ولا لي راهي حرير كوا نقي دور جير كاسو هدلني قرالة بدن بانك سميني الشباب كا een meesha lacagta ugu badan loogu meero al shabaab ka lacagtooda ugu badan meesha loogu meero meesha ay hubka ka helaan waa jibuuti waanaga cadeymo badan soo dhignay sidii cadaado gaari lixdi gaari lagu qabtay lixdi gaari isjiidka ay waa weynaa ee traagyada ahaa ee lagu qabtay cadaado ee jibuuti laga soo raray hubka ahaa lagu qabtay 2018kii dhowr markab dooni oo hub sida oo xeebta lagu qabtay marka meesha hubka looga soo raro iyo waxo dhanba waa jibuuti oo waxa weeyaan in weeska cadahayno taageerada ugu weyn waligeed bay ka heli jirtay in al-shabaab ku ay jibuuti halka laga caawiyo lacagta loogu meedanay inay tahay jibuuti taasii weeska cadahay markaas tii ba shirka qayb galaysa sidii loola dagaalami lahaa in maxuu ahaa in al-shabaab ka loola dagaalami lahaa weynay ruwaayad tahay oo ruwaayadihii aan daawan jirnay ee uu boon xirsi ay matali jireen un wax lamid ah unbay u eegtahay meesha waxa laga wado ee wax shiran maaha oo socda waan ognahay diblomaasiyaddu ina حد لقاعد ما هنا السياب الله رضق ميلة هاي دبلوماسية دو لكن مركي هل كانت تاجن تاي باشو دبلوماسية ما ها تاسي وحويا يعني وحيابه أنا وانكو تاجري فرماجو وانكو تاجرين كستون مركي ورد دي دنا قاب كوسو على هذا مركي دمو حيابه وانكو تاجري بهاي
waxa kamid ah in qaraarku ka qaatay dawladda Djibouti uu yiri arrimaha Soomaaliya faraha kala baxa uu ka yiri safaaradoodii inuu ku soo ceyriyo hadaba maanta in Xasan Sheekh Maxamuud waxa isweydiin le miyuu ma waxuu maagan yahay uu qarsanaya mise waxa weeyaan madaxnimada ka tahay sidee ka tahay baan isweydiinayna ninka Al-Shabaab taageerada weyn siinaya Ismaaciil Cumar oo shir la fadhiya oo la sida Al-Shabaab kula dagaalami lahayd baan ka caawinayna oo ka fikiraynaa waxaas wax aqli gala maaha wax meesha yaalana maaha haddii ay waxaani dhab tahay oo Al-Shabaab lala dagaalamayo waxa ku filnayd Soomaaliya inay weerdo Kenya iyo Ethiopia ku filnayd labada meelood ee Al-Shabaabku ay ka heli karaan ay dabada gelin karaan waa halka dul ahaan haddii la eego xuduudo laakiin se Djibouti danta ay ka leedahay iyo waxa kaga jira meeshan in Al-Shabaab aan la dagaalamayaana tiraahdo ma jirto markaas shirkaasi wax rajo oo laga sugaayo ma jiro waana aragtaaba oo imikaran baaba aragtaa sida shee hore u taabsatay ba in xuduud waxa lala dhacay gantaalo madaarkii madaarka waxa lala dhacay gantaalo ah waa niidigeyna wax weego kale rag halkaas kugu imanaya cidda lala loo digayna waa Kenya ugu muhiimsa ugu badan waxa loo digay waa Kenya waliba Al-Shabaab ku Kenya way dhex joogan oo hawd dhul weyn bay galeen imiko ay degeen oo Kenya kamid iska degan yihiin waana la isku og yahay dawladda Kenya awood uma haysay ku saarto marka Al-Shabaabka uma malaynayo in qaabkan ay wax u socdaan imika lagu tirtiri doono haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud wax ka bedeli waayo qaabkiisa oo adkeyn waayo maamulkiisa oo qaraar adag ka qaadan waayo arrimaha sida waxa kamid a inuu hirgeliyo sharciga uu kula dagaalamayo dhaqaalaha iyo lacagaha madow lagula dagaalamayo oo uu hirgeliyo uu gudina u sameeyo dabagala arrintaasi oo ka shaqeeya oo isku dheelitiran oo ka kooban dad ajnabiya oo takhasus ku leh waxa iyo dad Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ku jira inuu sameeyo oo waxa dabagal oo ka shaqeeya taa qurata lagu gaari karaa maxayda in aad loo laciisho dhaqaalaha marka lagala dagaalamo sidan kale ruwaayadan kale imika socotahay waxba kama soo baxayaan shirkanna wax faa'iido ka soo bixi doona ma jiro waana arki doonaa dadku inay la arki doonaan. Way Xasanow madaxweynaha dalka Eritrea uu casuunaa inuu yimaaday ahayd laakiin xalay wuxuu sheegay haddii Djibouti madaxweyneeda uu kasoo qayb galayo anigu ma imaanayo marka ilaa haddana ma hayno madaxweynaha dalka Eritrea. waxay dadku ogeyn horta dhibta loo geystay Eritrea waxa ku kalifay inay Djibouti dhul qabsato waxa weeyaan horta Eritrea dagaalkaasi sida uu dhacay waan isku dayi doonaa inaan soo helno raggii ciidanka rag kamida oon soo helno dibadda jooga oo ka warrama xuduudda Djibouti siduu ku dhacay dagaalku ciidan Ethiopia Eritrea ay leedahay baa soo galay waxoogaa xuduudda Djibouti inay khalad ku soo galeen way khaldami karaan ciidanku way lumi karaan si ay ku soo galeen lama garanayo iyadoo ciidankii ay ka hortageen ciidankii Djibouti oo ay la hadlayaan ciidamadii meesha joogay oo ay isku dayayaan inay yidhaahdaan warwad khaldanteen xuduuddii intan ma ahayn bal dib yar noqdo dhowr mitir la leeyahay ayaa gantaalo lala dhacay ciidankii muxuu ahaa Eritrean inba gantaalo lala dhacay raggii ciidankii Djibouti oo gudaha u galay raggii u tagay oo hor jooga oo wada hadal socdo ayaa xagga gadaal amar laga bixiyay madaxtooyada gantaalo lala dhacay maxaa dhacay ciidankii Ethiopia meesha joogayna ciidankii Eritrea meesha joogayna ciidankii Djibouti oo wada hadal u socday oo hubx culus wadan unba iyagana lagu gantaalo lala dhacay meeshii waxa ku dhintay ciidan badan oo reer Djibouti ku dhintay sidii ciidankii Eritrea inay qaar badan ugu dhinteen ciidankii Djibouti marka ujeedada waad arkaysaa in dagaalka inaan la qarxiyo la rabay dagaalkii waa la qarxiyay Ismaaciil Cumar dagaalka wuxuu qarxinayna waxay ahayd isaga qarxiyay dagaalka wuxuu qarxinayna inuu sameeyay ahayd maxay ahayd in ciidanka iska jeediyo sababta guur xoog la ciidanka ka dhex socda ciidanka la jeedinayo dagaal baa loo abuurayay kow laba waxa weeyaan muxuu ahaa Eritrea Ethiopia iyo Eritrea markay isdirreen Ismaaciil Cumar Ethiopia la saftay oo Eritrea sidii dhabarka looga jabin lahaa shaqadeeda galay Tigreegi iyo isagu dhinac bay wada raacay ismareen waaga Tigreeg u raacay dan ugu jirtay maga jirto inuu Tigree raaco anagu laba wadan oo isdirreen inaan nabadooda laga shaqeeyo maaha inaan la kala safatid wax meesha yaalla maaha annaga way noo sinaayeen marka inaan la kala safarno meesha wax yaalaba maahayn Ethiopia la saftay oo Tigreeg ay raacay Eritrea waad ogeyd waxa laga sameeyay been abuur baa laga sameeyay la leeyahay iyada ayaa ka dambeysay Al-Shabaabka iyada hubka siisa waxa la sameeyay riboro khalada ayaa la sameeyay oo buga waxba ka jirin baa la sameeyay oo ay sameeyeen Tigreeg iyo Ismaaciil Cumar inta ugu badan Ismaaciil Cumar baa sameeyay riborada la sameeyayna waan garanayaa raggii loo xil saaray ee arrintaa ka shaqeeyay baanan u garanayaa oo qaar la hadlay oo sheekaysanay oo yiri waaga khalad weyn baa nala geliyay waxaan inay sidan tahay ma moodayna anagu bay idhaahdeen waan isku daydoonaa baragaas inay halkan yimaadaan ka hadlaan arrintaa iyagana oo naga ogolaadaan marka
إريتريا مركي اللي جسمي ريبورا ده خلاص كه لغة المعمينة يدو سيسو هوبك على الشباب سيسو يا قرمان المدوبي اللي جيي وأكيد عنا قبطين للصارين وجين إريتريا يقل إن عنا قبطين كجرتي إريتريا نوي هوب تاين ينسي إن الشباب هوب لبق جرب إريتريا هوب جيس سومالي أنا وأنا باريتان كان سمينا وانيك وانيك إري محير وحن كشقينا إننا باريتان كسمينا كجراسي هوب كي وحيابا الله المارجيس كأفريقيا baritaanka eritrea aan ku sameeyay hubka ay geysay laba goor baan helay hubgeysa eritrea soomaaliya waxay ahayd mar ay siisay jirna in jeenaa xuseen ay diiday maraakiib ugu soo xidhay badda ay siisay si uu ciidanka etiopia ula dagaalamo uga saaro dhulkiisa dhulka soomaalida uga soo waro marka labaad ay geysayna waxay ahayd markii maxkamadaha ciidamada maxkamadaha ee tagay eritrea inay siisay mar ay siisay labada goor baan helay oo ay wax siisay labada goorna iyagu ma ahayn urur islaamiga ma taageer inay taageeraan ma ahayn ama urur argagixisan inay taageeraan ma ahayn iyagu waxay lahaayeen ciidamada etiopia ee soo galay soomaaliya iska celiya wax waag baahayd sidaa bay ku siisay labada goor marka wanjel baa lagu sameeyay wanjel bay raadaan etiopia gubaasha baal wanjel lagu sameeyo beena ayaa lagu sameeyay eritrea dushana laga saaray arintaasi waxay keentay dhabarjabin xoog leh ku sameysay eritrea arintaasi ninkii tigray ninkii eritrea wuxuu yidhi weligeed u saamaxay weligeed ma saamaxayo ismaaciil cumar horena uu sheegay waa la isku dayay inaan la heshiisiiyo ismaaciil cumar iyo madaxweynaha eritrea waa kii sacuudiga ismaaciil cumar baa dalbaday madaxweynaha sacuudiga waa kii boqorkii sacuudiga waa kii isku keenay waa kii wada hadleen waa kii wasiirkii arrimaha dibadda eritrea jibuuti noo yimiday kadibna eritrea maalintii baa noogu dambeysay inay dib ugu soo noqoto jibuuti sababtoo ah ninkan madaxweynaha eritrea uu sheegay ninkan nin la aamini karayo maaha buu yidhi weligiina ma aaminayo yidhi meelna iskuma imanayno yidhi marka uu iska garanayaa ninkani nin la aaminayo maaha waan ku taageersanahay ka eritrea wuxuu sheegay waa runtiisa ninkani maalinta aad gacantaada u dhiibtid ee salaantid ee dowla cadaystu sideed soo dhaweysid midibu kuusii taayo majuu ku goynayaba inaad iska ilaalisid inta aad iska dheeraynaysid eed iska eryanaysid baad ka badbaadaysaa masiibadiisa laakiin markuu ku soo galo uu ku yimaado uu gacantaad u dhiibtid waa markuu ku dilayo marka iskuma imanayaan weligood mana heshiinayaan weligood labadaa nin waa dadka unbaa muunad la tusaya xagga siyaasadda waad garanaysaa siyaasadda dadkii is ogolayn baa laysku dhoola cadeeyaa markaas waxa weeyaan sidaan bay noqon iskumana imanayaan labada nin wuxuu u diiday meeshaana inay waxba ka socon buu arkayay madaxweynaha eritrea meeluu ismaaciil joogo ninkii al-shabaab ka dhanba aabaha ka ahaa uu joogo al-shabaab baa la dagaalamaynaa wax macquula inay ahayn buu arkayaa ninkii eritrea ujeeddo saxana laga lahayn meeshana majaajilo un tahay waxa meesha lagu wado xasan oo baarlamaanka soomaaliya arrinta qadiyada soomaaliland in la geeyo ayaa jirtay laakiin hadda sool iyo sanaag bay bug ka leedahay geelle safarkiisu ma la xiriiraa arrinta soomaaliland iyo sallaas canal kama maqno waxay ahayd ismaaciil cumar kama maqno sool iyo sanaag kama maqno arrintan kama maqno maxay laascaanood ka socota kama maqno sababtoo ah